Soomaaliland ayaa waxa uu rumowday rajada ay in badan soo dhawreysay 32 sanadood ee ugu dambeeyay ee uu soo dhamaadeeyay. Ilaaqaadka uu bilaabmay waddanka Mareykanka iyo Soomaaliland ayaana waxa uu ka dhigan yahay in ay aqoonsi caalami ah heshay. Saldhigga ugu weyn ee waddanka Mareykanka uu ku yeelanayo Afrika ayaana noqon doona magaalada Birbirre ee xarunta gobolka Saaxiib. Doorintii leeg ayay ku leedahay dawladda federaalka ah ee magaalada Muqdisho xarunteedu tahay una hoggaamiye madaxweyne Xasan Sheikh Maxamed. Soomaaliland ma waxay dalbatay in la dhexdhexaadiyo Soomaaliya oo ay ogoshahay midnimada ay diidanayd 32 sanadood ee ugu dambeysay. Xiisadda laga aloosay magaalada Laascaano oo 8 bilood ee ugu dambeysay maxay ka bedeshay qadiyadda iyo go'aanka shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland? Warbixintan ayaynu ku qodobaynaa. حالي وحا آي هايد هبين كي يغفر حد بدنامد حوين موسى بيحي عبدي والليحدي سندود يوغودن بيسي تلاد السومالي لان سوحي وحان او رميي متك مداهي ملادي الشعب كجموريا دا السومالي لان اي او دورتين لبادي يكون يتضبية طبان كيو آه إنو اللتي يكسادو جموريا دا مدح بنان اقونسي عالمي ياها او اي كهر شو عدون كإنتي سكالي مدحوين موسى بيحي عبدي ايا وحا كفر نادو فان السياسة ديد او قده اي دبا دبا انت او تلاده iyadoo sidaa tahay siyaasada arrimaha dibadda ah ayuu ka gaaray guulo la taaban karo waxana ay qaaday xukuumadiisu talaabooyin firfircoon kuwaas oo dhaliyay heshiiska madaxa banaann ee waddanka Mareykanka iyo Soomaaliland u dhaxeeya kaasi oo ah ilaaqaad labada waddan ay isku gaashaan buursanayaan waliba Soomaaliland laga caawimayo ilaalinta xuduudaha iyo inay gaaf wareegaan oo ay gaar ka hayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa aan duuliyaha lahayn. Soomaaliland ayaa waqtigan xaadirka ah diyaarinaysa gudufka magaalada Laascaanood ee ay ku soo xidheyso xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto. Soo degista Mareykanka ee magaalada Birbirre iyo sidoo kale gaarista iyo cada ayaana iscaawimaya. Maadaama oo waddanka Mareykanku oo Soomaaliland oo kaliya ilaalin doono heshiis madax bannaan la galay. Ilaa wareediyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqaha la heshay oo dhinacyada ka kala yimi ayaa waxa ay sheegayaan. Inaan wax door iyo saxiixa ku lahayn madaxweynaha Soomaaliya saldhigga waddanka Mareykanku uu ka sameysanayo magaalada Birbirre. Kaasi oo ahaa wax isaga ka horreeyay cilaaqaadka iyo sidoo oo kale labada waddan ee Soomaaliland iyo waddanka Mareykanka isfahanka u dhaxeeya. waxaa jiray dacaayado midnimo doon ah oo laga faafiyay Soomaaliland toddobaadadii ugu dambeysay hase yeeshee warbaahinta xuquuqaha loo baaris iyo dabagal sameysay ayaa waxa ay soo gaatay inay waxba kama jiraan ahaayeen oo aanay Soomaaliland marnaba dalban inay Soomaaliya la midowdo confederal iyo sidoo oo kale wax la mid ah waqtigan xaadirka ah aanay miiska u saarnayn shacabka maadaama oo ay 1919kii go'aankan gaareen xurnimadoodana hore u haysteen oo heleen 1916kii iyaga oo si xor ah ula midoobay walaalahoodii Soomaaliya. Walaaltinimadii sheegashada ah iyo xansuuqa dhashay ayaana ay kala kulmeen shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland muxubadii. ay ku qaadeen calankii ay ku heleen magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland oo ahaa kii ugu horreeyay. Soomaaliland oo arrintaasi warka soo saartay ayaana waxa ay sheegtay in aanay Soomaaliya wadahadalkeeda oggolayn haddii aan loo macaamilayn. sidii laba dowladood oo kala madax bannaan dantooda iyo cilaaqaadka dhex mari karana ka wada hadli kara. Xiisadda magaalada Laascaanood oo ay islahaayeen siyaasiyiin iyo diblomaasiyiinta ka dambeeya waxbay ka bedeli doontaa qadiyadda Soomaaliland ayaa guulo hor leh u sii horseeday marka laga reebo libinta ay ku naaloonayaan huwanta magaalada Laascaanood waqtigan. hase yeeshee taasina way soo afgo'aysaa maadaama oo ay Soomaaliland guluf iyo guutooyin si gaar ah u tababaran diyaarisay. kuwaasi oo waqtigan xaadirka ah ku sugan tuulada Guumeys oo magaalada Laascaanood aan ka fogeyn. Fariisinka Mareykanku ka sameysanayo magaalada Birbirre faa'iidooyinka uu Soomaaliland u leeyahay waxa aynu ku soo bandhigi doonaa warbixinaheena soo aad.